الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعنا ونكسن داود يال يدغستي الملك استوى الجوكتان دمانتين كسو دوادا برنامج كارا دراع وحلقان وكالات كلا سعوتان تلفزيون كارن كصوماليا يو راديو مقدشة وعدك جمهورية دا صوماليا قد بدا برنامج كارن دي كوغسو قدبين دورنا حدو الله يدمو حاكم دا شركي ودو حيي دولة دا فدرال كاي صوماليا يو مامل كصومالي لان يلغسو قبقبيي مقالة دا جبوتي جمهورية دا ودن كجبوتي qodob dhowr ayaa laga soo saaray hadaba maxay ahayd muhiimada shirkaas maxaase gabagabadii muhiim ah oo shirkaas ka soo baxay qodobada kale barnaamijka qayb ka noqon doona hadduu Alla idmo waxaa ka mid ah taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen dhagar qabe looga shakisan yahay in uu mas-uul ka ahaa dilal dhowr oo ka dhacay caasimadda Muqdisho xiriirna uu la leeyahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyana macluumaad ku saabsan ayaa barnaamijkeedu kugu soo gudbin doonaa xubna labada aqal oo baarlamaanka iyo aqalka sare iyo golaha shacabka ka kala tirsan waxay gaareen degmada Hobyo ee gobolka Mudug iyana halkaas macluumaad ku saabsan ayaan idinkaga hayaa inta aan barnaamijka ku gudbi jirnaa waan idin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo qodobada iyo qodobo kale ayaa qayb ka noqon doona inta aan barnaamijka ku gudbi jirno waxyaabaha aan idin kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo mar kale iyo raad raac mar kale habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhageystayaal barnaamijka raadraac qodobka ugu horeeya shirkii u dhaxeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland waxaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Djibouti ee jamhuuriyadda waddanka Djibouti qodobka dhowr ayaa shirkaas intii uu socday qaybaha ama guddiyada farsamada ee loo xilsaaray ay isla go'aamiyeen oo gabagabadii ay ka soo saareen hayashe gudahan marka la fiiriyo shirkaas oo muddadii uu socday ay xubnaha labada dhinac ay isla jeexjeexeen qodobadaas iyo waxyaabihii ka soo baxay maxay ahayd markaan si gaar ah u eegno muhiimadda shirkaas uu u lahaa Soomaaliya iyo gudahan shacabka Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta engineer Cabdi Maxamed Sabri ayaa bogaadiyay dadaalka wada hadalladaas ee halka lagu soo gaaray iyo natiijooyinkii ka soo baxay waxa uu warbaahinta qaranka waraysi gaar ah u siiyay uu uga hadlayaa muhiimadda shirkaas waxyaabihii laga lahaa iyo qodobadii ka soo baxay iyo sidoo kale guud ahaan dowladda Soomaaliya natiijadii shirkaas uga soo baxay bismillaah waxaan halkan u nimid shir loogu talagalay inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ay ku wada hadlaan iyadoo ujeedadu ahayd shirkan hadda meeshan loo yimid waxa soo ururay inuu shirkii sagaalaad yahay shirar fara badan oo ka horreeyana waa dhaceen oo ay dowladihii ka horreeya dowladdan ay qabanqaabiyeen iyo wadamo saaxiiba kan waxaa aada uga soo qayb galay dhinacyada la rabo inay isu yimaadaan oo runtii miisaan buuxa ku yimid dhankayaga waxaa yimid madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waxaa yimid ra-iisul wasaare xasan cali khayre waxaa yimid guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal miisaan aada u weyne ku nimid iyaguna waxay ku yimaadeen intoo kale madaxweyne muuse biixi ra-iisul baarlamaankii wasiir badan oo ka tirsan kabinetka Somaliland regionkana runtii aad iyo aad usoo xusuleeyeen maalay ka gaarto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo arrinkaas soo qaban qaabiyey dad badan oo kusoo casuumay oo ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed waxaa joogay oo mas-uuliyiin waaweyn ka joogeen IGAD dowladda Mareykanka midowga Yurub shirku marka guud ahaan wuxuu ahaa shir aad iyo aad looga soo qayb galay oo la soo cusleeyay wafdigii reer Soomaaliland waa fariisanay afar maalmood ayaan ka hadlaynay arrimo kala duwan aad iyo aadna waa u kala boganay waxaan ka bilownay inaan ka hadalno ajenda aan u garanaynay inaan u baahanahay si wada hadalku ugu dhaco jawi kalsooni leh markii aan ka gudubnayna kalsooni dhisidii waxaan u gudubnay
arrimihii la rabay in laga hadlo oo labada wafdi ay ka hadlaan. Waxaan ku bilownay inaan dhageysano waxyaabo tabashooyina oo wafdiga Somaliland ay soo gudbiyeen oo xuseynayay kaalmada caalamiga oo waddanka la siiyo iyo arrimo karoo badan. Arrinkan maamulka hawada Soomaaliya qodobo sidaas oo ay tabanayeen in horena looga hadlay waxqabadkoodina ama wax ka dhiman yihiin amaba uu wada dhiman yahay. Arrimahaas oo isla meel dhignay, si fiican isla meel dhignay, laakiin arrinka masiiriga hor runta ahi wuxuu ahaa in Soomaaliya 1960-kii markii la sameeyey qaybtii Soomaaliyeed oo Ingiriiska xoriyadda ka qaadatay iyo qaybtii koonfureed oo Talyaaniga xoriyadda ka qaadatay ay wax isku darsadeen 30 sano la wada joogay. Taariikh ahaanna hadda marka arrimahan Soomaaliya iyo Soomaaliland laga hadlayo waxaa la soo qaadaa tabashooyin muddo dheer ah oo mararka qaarkood siyaasiyiinta qaarkoodba ay gaarsiiyaan waqtiga xoriyadda ama waqti ku dhow. Arrimaha 30 sano oo dambe taagnaa oo gooni sutaaga Soomaaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladihii ka horreeyo ama dowlado rasmiya ahaa ama ku meel gaar aha oo dareynayay in lagala hadlo bal wixii tabashooyina in la arko, wixii hore looga xumaaday in la arko, dadkani kalama marme aan isku soo laabano, iyadoo mabda'u yahay inaan wada joogno oon hagaajino waxyaabaha ay tabanayaan ayagu, isku soo noqodkaasi uu noo yeelo awood dadnimo iyo mid dhaqaale labadaba. Intaas annagoo danaynayna waxaan ka hadalnay in arrimahan iyaga ah oo laga hadlay ama tabashooyinka ha ahaadaan ama hore in loo socdo ha ahaadaan in loo sameeyo guddiyo 3 guddi oo guddi walba uu la xaalayo mawduuc gaara, guddi walbana wuxuu isugu jiraa xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka socda Soomaaliland. Guddiyadaas farsamo waxay isu imaanayaan bisha aan dhaho 2 usbuuc gudahood. Guddiga korka ogaanaya oo howlahooda hagaya oo ah guddi heer wasiir ah iyaguna 45 cisho kadib ayay la soo howlgeli doonaan markay muddo shaqeeyaan. Waxaasoo dhanina waxay ka dhici doonaan Jabuuti sida haddaba shirku uga dhacay. Waxaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed isu carfiyo, waxaan rabaa inaan aad iyo aad hoosta uga calaameeyo dadkii halkan isugu yimid ee labada dhinac ahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ka socday. Runtii jawi bisayl iyo isu nuglaan iyo isu garaabid iyo fiirin mustaqbalka in wixii ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba dar u ah in laga wada hadlo meesha ugu fiicanna la dhigo. Intaas waxaan ku dari lahaa oo aan jeclaan lahaa inaan ku gabagabeeyo. Aad iyo aad waxaan mar kale ugu mahadcelin lahaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo dowladda Jabuuti aan ognahay sanadkii 1-aad ee 30 sano ee dagaalka sokeeye socday, sanadkiisi 1-aad inay nala bilaabeen ilaa iyo haddana gacanta ku hayaan si ay u xaqiijiyaan ummadda Soomaaliyeed dagaalka sokeeye iyo kala go'a iyo waxa ku dhacay inay la xaliyaan, isu geeyaan, xaqiijiyaan walaalo meel taagan oo iyagana hiil siin kara, iyagana hiil uga baahan inay noqdaan. Madaxweyne Ismaaciil iyo intii kasoo qayb gashay, taageertay, tala ku dartay saaxiibada Soomaaliyeed ee regionka iyo caalamka ah, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta mudane Cabdi Maxamed Sabri ayuu ahaa oo ka hadlayay shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulka Soomaaliland ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti ee jamhuuriyadda waddanka Jabuuti iyo muhiimadda guud ahaan ay u lahayd shacabka Soomaaliyeed. barnaamijka aad raacay la socotaan daawadayaal iyo dhegeystayaal oo raadiyo Muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo telefishinka qarankaba idinkaga imaanaya. maanta waxay ku beegan tahay taariikhda 18-ka bisha Juun
waxaa 12 sano ay ka soo wareegtay markii argagixisada Al-Shabaab ay weerar nafti halignimo ay ku qarxiyeen xubno uu ka mid ahaa wasiirkii amniga qaranka Cumar Xaashi Aadan, Allaahu naxariistay, iyo xubno kale oo muhiim u ahaa dalka iyo dadka ku dhinteen. Isadu hoteel bartamaha ku yaala weerarkaas ay ka geysteen ay dadka waxaa ka mid ahaa Axmed Cismaan Cabdallah Axmed Inji oo gudoomiye ku-xigeen kasoo noqday gobolka Hiiraan, xilal kalena kasoo qabtay gobolka, siyaasiyiinta gobolkana ka mid a. Hadda ayuu khadka telefoonka si toosa ugu jira. Axmed, may maqleysa? Way hay daawadayaal iyo dhageystayaal. daawadayaal iyo dhageystayaal, raali ahaadaan dib ugu laabto mawduuci aan barnaamijkayda kugu sheegay ahaa 18 June 2009 waxaa ahayd markii argagixisada Al-Shabaab weerar nafti halignimo ay ka geysteen hotelka Madiina oo bartamaha beledweyne ku yaal. Dad uu ka mid ahaa wasiirkii amniga qaranka ee xilligaas Cumar Xaashi Aadan iyo dad kaloo ka badan oo 70 qofood ay halkaas ku dhinteen oo culimo, waxgarad, siyaasiyiin, saraakiil, abwaano iyo dad kaloo dhalinyaro ay ka mid yihiin ay halkaas ku dhinteen. Dadkii ku dhaawacmay maalintaas waxaa ka mid ahaa Axmed Cismaan Cabdallah Axmed Inji oo gudoomiye ku-xigeenna kasoo noqday gobolka Hiiraan. Hadda khadka telefoonka ayuu toos ugu jiraa isagoo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Axmed, may maqleysaa? Haye Axmed, bal waxaad iga warantaa maalintaas dadkii ku dhaawacmay baad ku jirtay weerarkaas argagixisadu ay 12 sanadood ka hor ka geysteen beledweyne, ilaa welina argagixisadii qaybo ka mid a gobolkii weli way ku sugantahay oo dadkii way dhibayaan iminkoo 12 sano laga joogo. Bal horta haddaad dib noogu celiso, maalintaas maxaa dhacay? Oo dad badan oo umada Soomaaliyeed iyo dadka reer Hiiraan dhaqaale ku ah wasiirkii amniga ugu horeeya Ambassador Cabdiin Laqayn oo ku xigay saraakiil badan ay ku dhimatay 70 shaqad ayaa ku dhimatay. Aniga dadkii ku dhaawacmay ayaa kamid ahaa. Runtii waxay ahayday maalin xusuus leh oo dadka amniga ku ah. Runtii maalintaasi shir baan ku jirna qofkaaliidan wuxuu ahaa inaan argagixisada arkay ka horeyna dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga haddii go-aanadii iyo shirka meesha aan ku sheegay inuu waxay heeday in aan ka horeyno wadada Muqdisho iyo Hiiraan iska xirto. Ayaa qadartii 12 aan daaway 4 saacna qarki ayaa dhacay. Waxyaabaha aan taxaysto waxaa kamid ah Cumar Xaashi Allaahu naxariistay shirkii aan galna suwaxdii salaadii markii aan ka sabaxnay Cumar uu sallii aan ku afiino adii waxaa la noqdaa lamay qaadan si kala weydiisay sidoo way ka qaba ayuu dadkii cas iska dalbaday. Cumar laba dagay kadib ma nooleen. Cumar nin kaafi Soomaaliyeed iyo dadka reer Hiiraan iyo dadka Soomaaliyeed dhaqaale ku ayuu ahaa. Qorshihiisana waxay ahayday inuu dadkaasi iyo dadkaanu cadowgaasi ka horeeyo. Argagixisadu waa cadow dadka Islaamka Allah soo diray diin iyo dal iyo dowladnimo midnama rabaane inay dadka aan laayaan. Dadka Soomaaliyeed diniga cad iyo diniga madoobay yihiin. Ma rabaan dowladdu ma rabaane dadka Soomaaliyeed inay xuquuqaad noqosho hodi yahay wareegta sooda dad kulaayeen saamoo dad kulaayeen dalweyne dharhaas ku dhuteen beer qarhaay ku dhuteen
marka runtii qaraxaasu wuxuu ahaa qarax ay ku xaqiiqay dadka reer Iran iyo dadka Soomaaliyeed ee qaali ah annaga ku dhaawacmay ayaa iga caafiyay ayaa ayaa ku mahadsan waxaa hadda dadkii ay meel muxaafiyad yiraahdo oo dadka dalalka ka mid ah waxay ayaa igu yaab lumay waxay tiri oo la daadiyay oo salaadin jir ah oo daawata oo intay oosay ka qaateen asmacay xabalo ku dhisan madaxa u dhisan ayaa dadkii daawac ahaa oo nalagaado iyo meelada meelo qaali ku jiray marka qof ay dhaafayaan oo Soomaaliyeed ma jiro qofkii aamusan ma jiro ay dhaafayaan ama dowlada la dareeyaan shabaab dowlad iyo dadkaasa dareemayaa diinta islaamka iyo dalka soomaaliya iyo shacabka ay xasuuqayaan qorshada saas waaye way hay axmed dabcan koobi toban sano kadib weli argagixisadii waxaad moodaa dabcan maalmahaas xitaa dadku aad uguma baraarugsanayn laakiin weerarkaas iyo wixii ka dambeeyaba waxay ahayd xasuuqii bilowgiisii baa la dhihi karaa oo dadku markii ugu horreysay dad badan oon aan aqoonin ficilada argagixisada iyo saameynta iyo dhibkooda inta uu leegyahay baa markaas wixii ka dambeeyay waxay garteen runtii xasuuqa iyo arxandarada kooxda ku gaamurtay marka maxaad is leedahay waa laga bartay weerarkaas aad adigu ku dhaawacantay dad badan oo waddankan waxgal u ahaa oo soomaaliyeed oo aan waxba galabsanna ay halkaa ku laayeen waxyaabaha laga bartay waxaa kamid ah inay arxanlaawayaal yihiin inaysan diin iyo dawladnimo aysan u daneynaynin alay awle subxaana watacaala ay ka garan sheegayaan intay wilin qof islaama jiraan oo misaal ku jiraan ama guriga jooga ama dalkii dad soo shaqaynaya ay jiraan ay lahaan ilaah aan la faray marka waxaa laga bartay sabab inay cadow ummadda soomaaliyeed ay yihiin cadow diinta islaamka ay yihiin ayaa laga bartay qaraxyadaas iyo taas iyo sii ka dambeeyay mid kaada fadaw marka ummadda soomaaliyeed ay ku baraarugtay alxamdulilah idaa dowladda ee shaqsare ee soomaaliyeedna mar walba waxaan leenahay aada ugu mahadsantiin cadowgaasi diigi cad ah ee laba diiga ummadda soomaaliyeed adaanay ku qaraxyaan uqareeyaan ku xafeen geesiyaasi hortaageen ayaan u mahadcelinaynaa dadka soomaaliyeed waxay ogaadeen intooda badan in ay yihiin shaab cadow aan diin iyo dalo iyo dowladnimo ma aanagadin mustaqbalkooda iyo sharafkooda ku ciyaaraayo ma soogin maalkooda badnayso waxyaaba aan shaab aan la yaabana raasi mid dadka ay ogaadeen shacbi inta keen agoontii bay xoolo ka qaadanayaan yihiin keena waa sake waa nimanaa marka diin iyo dowladin ay badnayso brigaadka hoosta oo brigaada oo ummadda ay dhacaan dhiiggooda iyo maalkooda nafkooda iyo maalkooda badnayso marka ma soomaaliya ku baraarugsan tahay meelo maxamed wataa macaalisoogaasi caday oo mudi way kacday dhiirigelin waxaa u arrintii ciidamada soomaaliya ee dowladdiina sharafala sida waxaa leenahay shaab waa la ogaaday inay tahay diin iyo dal iyo dowladnimo ma dhigo way hay ilaahay ha u naxariisto runtii waana ku xusuusan doonaa maalintaas runtii dadka qiimaha lahaa ee bulshada soomaaliyeed ka baxay ee wasiirka amniga ugu horeeyay iyo xubnihii kale guud ahaan shacbiga soomaaliyeed ee halkaas ku dhintay 70-ka ka badnaa ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya dhinaca kale weerarkaas kadib waxaad moodaa baladweyne keliyeen weeraro kale oo dad badan ay ku dhinteen oo meelo dad rayida ay ku badan yihiin oo maqaaxiro iyo meelo shaah laga caba ay ka mid yihiin ayaa weeraro kale ay argagixisadu ka geysteen oo dad sidaas oo kale birmageyda ah iyo dad kale oo bulshada qiimo u lahaaba halkaas lagu laayay maxay dadka reer Hiiraan gaar ahaan baladweyne maxay ka barteen oo cashir ah argagixisada iyo bartilmaameedkeeda dadka reer Hiiraan iyo dadka soomaaliyeed meelka soo joogaan waxay ka barteen cadowaasi arxandaradiisa naxariisdaradiisa galnaceebka diinnaceebka qof kasta oo shirab waa soomaaliyeed shirab iyo jaay badan ayay dadka reer Hiiraan iyo dadka soomaaliyeed meelka soo joogaan ay ka barteen waxaa runtii ilaahay maadiisa qof kasta marka la sheekaysato iyo ogleyahay waa cadow dalka iyo diinta loo soo diray dadka soomaaliyeed waxyaaba aan cad u fahmay waxaa kamid ah waxay ogaadeen shabaab inaysan diin aysan ku gadanayno diin wey qarxiga giiraan baa kamid ahaa ishaamo baa kamid ahaa runtii aan markaa dhaawac kasoo baxay san meelada reer naali maalintaani naali waxaa dhacay maalinta ka dambeysay qarxiga ishaamo runtii mastaqaalaan ku lahay maada madina ka dadkii ma tigin dad baaliya baa suuda soo daaday hadda ay saamahan jiray ummadda soomaaliyeed waxay ogaatay in ay yihiin arxanlaawayaal aan salaf lahayn aan diin lahayn aan ehel la boonin oo raba aabahood iyo hooyadood inay jiraan
isaga waa dad ajaal oo diinka iyo dalka ku caasiyay inay yihiin dadka reer yihiin ummadda soomaaliyeed ee jooga ee yihiin ee ilaaliya dadka soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay gacmaha istaagaan qaabka ku xiran ama qaabka ku xiran waye hay aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Cismaan Cabdulla Axmed Inji gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Hiiraan kana mid ahaa dadkii dhaawacyada culus ay ka soo gaareen weerarkii argagixisadu ay 12 sanadood ka hor ka geysteen hotelka Madiina oo ku yaala bartamaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaasna ay ku dileen dad ka badan 70 qofood oo ka mid ahaa wasiirkii amniga qaranka Cumar Xaashi Aadan ee xilligaas Allahu naxariista iyo dhammaan xubnihii kale oo ka mid ahaa Cabdikariin Laqanyo oo safiirkii dowladda Soomaaliya oo fadhiya waddanka Ethiopia iyo dad kale oo muhiim u ahaa odayaal dhaqameed iyo wax garad qaybaha bulshada saraakiil iyo dad kale oo dhalinyaro ay ka mid yihiin oo halkaas ay ku laayeen argagixisada Al-Shabaab si cadna ay u sheegteen kooxdu inay iyagu ka dambeeyeen weerarkaas xilligaas iyo wixii ka dambeeyay oo 12 sano hadda laga joogana ay Al-Shabaab ilaa iyo hadda ku howlan yihiin sidii ay u laayeen lahaayeen bulshada Soomaaliyeed oo maalin walba weeraro iyo xasuuq ay ku dabarjarayaan ha yeeshee argagixisada laftooda waxa ay sanadihii ugu dambeeyay wajahayeen dharbaaxooyin ay kala kulmayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qaranka kuwaas oo dhabarka ka jabiyay kooxda haddana ay kooxdu awoodooda sii weeqmayso meelo badan oo gobolada Soomaaliyeed ay gabaabsi ku sii yihiin barnaamijka aad raaciyaan la socotaan daawadayaal iyo dhageystayaal oo idinkaga imaanaya Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka haduu alaydmo xubno kale oo barnaamijka inta aan ku gudi jirno aan idin kugu soo gudbin doono muhiim ayaa qayb ka noqon doona barnaamijka haduu alaydmo markanse degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxa tagay xubno labada aqal oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan kuwaas oo ujeedadoodu ahayd martiqaad ee kaleen madaxweynaha Gal Mudug isaguna halkaas uu la joogo ujeedada halka loo tagay iyo waxyaabihii kala kulmeen waxa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ama golaha shacabka Axmed Cawad bismillaahir rahmaanir rahiim waxa sharaf weyn noo ah inaannu soo ajiibnay casumaadii madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo baarlamaanka labadiisa aqal oday dhaqameedyo mas-uuliyiin kale gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka wasiirro hore akhyaartii reer Galmudug oo dhan soo casuumay hadde waxa weeye wadatashi iyo in isbeddelka maamul ee ku yimid dowlad goboleedka Galmudug iyo yididiilada cusub ee jirta inaannu dhiirigelinaan runtii u nimid barnaamijyada kale ee aanu u nimid waxa weeye waxaanu ka sugeynaa madaxweynaha si wanaagsan baana loo soo dhaweeyey mahad ballaaran baan u jeedinaynaa shacabka qaybaha bulshada maamulka iyo dadka sharafta leh ee magaalada taariikhiga ah ee Hobyo sida wanaagsan ay loogu soo dhaweeyeen magaalada waxa weeye si aad iyo aad u diirran baa loogu soo dhaweeyey barnaamijyada waxay dhici doonaan kulli waqtiga oo loogu talagalay halkaas ayayna ka cadaan doontaa waxa weeye nuxurka meesha loo yimid annagu se hadaan lahayn labada aqal oo ay kala hoggaaminayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo aniga gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ah waxa weeye inaannu u nimid dhiirigelinta waxa weeye maamul iyo horumar ee Galmudug ka bilowday iyo nabadaynta inaannu dhiirigelino oo aanu kaabno ayaanu u nimid wixii kale barnaamij ahna waxa weeye waxa uu noo soo jeediyay madaxweynaha oo aanu la qaada dhigi doono haddii Ilaahay yiraahdo kulley iyo kulley waxa weeye nabad weeye waa nabadayn waa xasilin waa dib u heshiisiin waa horumarin la horumariyo kaabayaashii dhaqaalaha ha ahaato dekedda Hobyo ha ahaato jidadka ha ahaato kaabayaashii dhaqaale dhammaantood waxa weeye haddii waafaan oo la faray kama qodna shaqa bilaabatay waxa weeye maamul adag oo loo dhan yahay ayaa dhismay haddana waxa weeye shaqadii waa bilaabmaysa anagu kulley haddaan nahay hay'adihii shaqo dejinta ee heer federaal waxaanu u nimid inaan u kuurgalno xaaladda ka jirta deegaanka waxaana ka dhageysan doonaa talooyinka madaxweynaha iyo maamulkiisu ay noo soo jeediyaan howlahaas ayaanu dib u qaadi doonaa oo aanu geyn doonaa caasimadda jamhuuriyadda iyo golayaashii aanu ka soo jeednay warbixinna waanu ka geyn doonaa haduu Ilaahay yiraahdo waxaanu aragno iyo waxaanu la kulanno
waxa weeye kulli barnaamijku waa bilow maantaanu soo galnay waxa weeye wixii oo faahfaahin ah waxay dhici doonaan marka uu madaxweynuhu noo soo jeediyo haddana mahadnaq ayaanu jeedinay aad buu mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa mahad cabdalla cawad guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya oo ku sugan degmada hobyo gobolka mudug halkaasna isaga iyo xubno labada aqal ama golaha aqalka sare iyo golaha shacabkaba ay halkaa tageen magaalada ama aan iraahda ee dalka cumaan waxaa ku sugan dad soomaaliyeed oo halkaas muddo ku xanibnaa xanuunka COVID-19 awgii oo dad badan oo soomaaliyeed deegaano ama wadamo badan ay ku xaniban yihiin cabashooyin kala duwan dad qaba ayaa ku sugan waddanka cumaan kuwaas oo qaarkood halkaa kula diyaarad ay waddankooda dib ugu soo laabtaan waxaa hadda khad ka toos ugu jira cumar yuusuf dhuux oo ka mid a dadka shacabka ee halkaas ku sugan cumar bay maqlaysaa waa ku maqlayaa si fiican hay cumaan baad ku sugan tihiin bal iga waran xaaladiina iyo waxa aad rabtaan inaad bulshada la wadaagtaan walaal cumaan baa ku sugannahay xaalada iyadu way ka fiican tahay dhibaatadana haysata waxa weye waxay naga haysataa dhinaca safaaradda safaarad iyo annaga wakiilka naga ahayd oo mas-uulka naga ahayd oo wixii aan u baahnayn oo khadamaad ah ilaahay uu dib nagaga keenay annaga adda gaar ahaan waxaan kaala hadlayaa wiil baa wuxuu ku bisay jekada saraala wiilkii waxa kaloo ka baaxday warqad wakaalada warqad wakaalada oo ay faamiligii siyaabihii iyo hooyadii iyo toddoba caruur oo dhaleen warqad wakaalada oo laga soo qoro soomaaliya kabacdina aanu safaaraddu loo tasiibo warqadkii heerkaa taagnay waxa weeye waanu soo samaynay waxa weeye waxaan soo kaxayna cumar adoo aad u mahadsan waxaad ii qeexdaa dhibka idin haysta muxuu yahay adoo cid kale eedeen hadda safaaradda nalama joogto mana hayno xaqiiqada warkaas laakiin waxaan rabaa dhibka ku haysto inaad si gaara u tilmaanto muxuu yahay dhibka idin haysto dhibaatadana haysata waxa weeye wala safaaradda inaga haysataa meel kale weliba safiirka inaga haysataa meel maxaa idin haysta aanu xaqa u lahayn oo aanu ka lahayn safaaradda le wiilkaas dhisay oo dekeda ku dhisay warqadiisii ahayd in nala siiyo oo safaaraddu noo tasiibno warqaddaa baa naloo diiday oo waxa la yidhi noo adigu masuuliyadoo kale laleeyahay waxa weeye gobol la yaaro ku bilaabay state of soomaaliya ay ka soo baxday sidaa awgeedmisoqofbaatiin yuusuf imise qofood baatiin dadkiina halkaa ku xayiran dadka meesha ku xayiran iyo anigu saan kaala hadlayo waa kala labo dadka meesha kala hadlaya iyagana waa xaaladooda waa kamid baanahay iyaguna waa lixdan waa imisa qofood waa lixdan iyo saddex qof weeye iyo waxay ahaayeen iyo sideed iyo toban maxaabiisa oo toban sano oo xariga soo dhamaystay kuwaa hadda waala la gudiyey oo waxa weeye dawladii baa hadda waa la gudiyey kuwaasu soomaaliya tageen laakiin lixdan iyo sideedii lacagtooda laga qaatay oo shirkadu la baxday lacagteeda aan la baxnay taasna waa la'nahay diyaaraddu waa naloo diiday waqadbaan ka la'nahay safaaraddii annaga naga ahayd mas-uulka ahayd iyadu inayna celiso oo hawsha iyada qaabiso wixii iyo goorta anagu waxyadii soo diyaarsan oo waqad keliya safaaraddiina kala kaasay waqadtaas keliya ka la'nahay yaa la xiriirteen idinka dadka aad la xiriirteen oo safaaradda ka tirsan yaad nooga sheegi kartaa maxaase laydinku yiri meel madaxa ka sareysa oo la salaaxo ma jirto annaga tasbiirkaan la xiriirnay rag badan baa isu tegin waa lala hadlay wax kasta waa la yidhi waana dhegaysanaynay markii dambe xataa wuxuu waxa weeye hadal aan xataa laabi ahayn oo uu leeyahay nimanku dulaadiina oo ajnabiya nimankoo dulaadiinta ugu sheegay ajnabiya waa nin soomaaliya oo annaga hawsha nala waday waa ninka la yaado jaamacali bin ajnabiyi ma la bixi karaa midda labaad qofku hadduu basaboor kala qaato waa garanaysaa xaalad waayahay yuusuf dad baa lasoo celiyey dadka lasoo celiyey maxay yihiin ayagu ya dadka lasoo celiyey dadkii lamada soo celiya dadkii way joogaan wax lasoo celiya dad cunaamaana lasoo celiya oo ah hadda maxaad doonaysaan marka inaad bulshada iyo dowladda iyo inaad la wadaagtaan maxaad doonaysaan
waxaanu doonaynaa in oo aanu ka codsanaynaa waxa weeye madaxweynaha inta madaxweynuhu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha dibadda in naloo sameeyo xal oo annaga xuquuqdii aanu lahayn aanu helo oo cid naga wakiila aanu helo oo annaga inaan soomaali nahay soomaali noo aqoonsatay aanu helo. Waaye aad baad umahadsantahay Cumar Yuusuf Dhuux oo ku sugan waddanka Cumaan kana mid ah dad sida uu sheegay halkaas ku xaniban. Waan rajaynayaa in barnaamijyadeena soo socda aan heli doono ama aan la xiriiri doono safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Cumaan si aan isaguna u weydiino dareenka bulshada halkaas ku nool, haddii ayba jiraan dhaliilaha ay tabanayaan, si aan isaguna wax badan uga weydiino inta barnaamijkan uu socdo ama maalmaha xiga. Ayaan rajaynayaa inaan safiirkana barnaamijka wax uga weydiin doono mawduucan ama wasaaradda arrimaha dibadda cid kasta oo ay qusayso si aan dareenka bulshada u gaarsiino meel walba oo ay qusayso. Barnaamijka raadraacaya la socotaan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Markana taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed waxa uu maanta ka hadlay gacan kara uu kusoo dhigay dhagarqabe looga shekisan yahay inuu xiriir la leeyahay al-shabaab, kaasoo la rumaysan yahay inuu dilal dhowr ah ka geystay magaalada Muqdisho, sida talisku uu sheegay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhame Sidiiq Aadan Cali oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa arrimahaas iyo arrimo kale oo amniga la xiriira maanta ka hadlay. 18 June 2020 taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed saxaafadda waxaan rabaa maanta inaan la wadaagno 15 June 2020 abaar 11 barqanimo ayaa degmada Dharkeeley soona tabakeeyo madow waxaa gacanta lagu soo dhigay dhagaaqabe ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray amniyad ahaan. Dhagaaqabahaas gacanta lagu soo dhigay hore wuxuu uga tirsanaan jiray jabhadaadka ka howlgala gobolka Iiraan, kaas oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Salaad magaciisa afgarashadana uu ahaa Bukhaari. Wuxuu ka geystay dilal qorshaysan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkeeley. Hore wuxuu uga magacan jiray jabhaadka ka howlgala gobolka Iiraan, kadibna waxay argagixisada usoo wareejiyeen inuu ka howlgalo amniyaadka ka shaqeeya gobolka Iiraan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed hoggaanka baarista dambiyada ayaa gacanta kusoo dhigay isaga oo ku jira fal ammaanka lid ku ah isaga iyo laba dhagaaqabe oo kaleeto. Haddana kiiskiisa waxaa ku socda baaris, wuxuuna wajihi doonaa cadaaladda haddii la yiraahdo. Sidaas la-eg, 30 May ayaa shabakado ka tirsan qolyaha nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa hoggaanka baarista dambiyada ee CID-du waxay ku burburiyeen X-Control Afgooye iyo degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir. Shabakadahaas ayaa u howlgeli jiray si lid ku ah El Publico Sequeso ama nabadgelyada guud ee qaranka, waxayna ahaayeen shabakado ka shaqeeya falal argagixiso oo argagixisadu ay leedahay. Waxaa xusid mudan, shabakadahaas waxay isticmaali jireen studio ay leeyihiin amniyaadka lagu ciyaaro jaaska, ay ku cabi jireen waxyaabo muqaadaraadka si ay falal bini-aadamnimada ka fog u sameeyaan. Falilahi alxamdu anagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed gacanta lagu soo dhigay waana la burburiyey shabakaadkaas. Waxaa intaa dheer, 11 May ayaa qolyo burcad ah ayay waxay ka kiraysteen wiil dhalinyaro ah mooto bajaaj, waxay geeyeen degmada Dharkeeley oo meel aan saa uga fogeyn shawriyaasha dabakaayo madow oo lagu magacaabo shawriyaasha ayay geeyeen. Wiilka yaraa waa dileen, mootada ay soo kaxaysteen iyaga oo lagu raab joogo ayaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab. Labadaas burcadda ah oo hubaysan oo gacan ku dhiigayaasha ah iyagana gacanta ayaa lagu hayaa, maxkamadda awoodda u leh ayaana wajihi doonaan oo ka soo muuqan doonaan. Ugu dambeyn, 12 June 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qaybka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si wax xushnimo ah oo arxan darro ah wuxuu u dilay aabba Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay isgoyska ceelgaabta. Askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabbahaas u dilay. Waxaa ka howlgalay
saldhigga booliska degmada xambarjajab waaxadeeda gahiir iyo horseed gacanta ayaa lagu dhigay, isagoo qorsheynaya inuu fakado uu falkaasna la baxsado. falilahi alxamdu askarigii gacanta lagu hayaa, kiiskiisana baarisa ku socota. intaas aan uga gudubno afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama Sadiiq Aadan Cali oo shir jiray maanta ku qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijka raadraac ayaad la socotaan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Markana maanta waxa ay sidoo kale ku beegneed maalinta caruurta Afrika, si gaara warbixin ay wariyahayaga aaminaladan axmed ay nooga diyaarisay caruurta iyo gudniinka fircooniga gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed ayaa markana idin soo gudbinaya. Gudniinka fircooniga ah waa jarjarid iyo tulliin lagu sameeyo xubnaha taranka ee gabdhaha, waana caadaa dhaqameed looga dhaqmo wadamo badan oo caalamka ah. Dalkeena Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha sida weyn looga isticmaalo gudniinka fircooniga, waxaana waalidiin badan ay u arkaan in gudniinka gabdhaha lagu sameeyo uu yahay mid lagu dhowrayo sharafta gabdhaha. dalka Soomaaliya ayaa ka mid a wadamada caalamka tirada ugu badan ee gabdhaha la gudo. 98% gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo guday habka fircooniga ah. Gudniinkan lagu sameeyo gabdhaha ee la doonayo in lagu dhowro sharaftooda waxay kala kulmaan dhibaatooyin caafimaad, mid jireed iyo mid maskaxiyeedba. Faadumo Ismaaciil Maxamed waa gudoomiyaha golaha gabdhaha xirfadlayaasha caafimaadka Soomaaliyeed, waana gabar baratay caafimaadka. waxay ka warramaysaa dhibaatooyinka caafimaad ee gabdhaha kala kulmaan gudniinka fircooniga. aad iyo aad u xun ayaa loo geystaa gabdhaha, wuxuu leeyahay dhibaato aad iyo aad u xanuun badan, aadna u xun. because aad baa loo jarjaraa dumarka, waa la dhaawacaa weliba xubintooda taranka ee haweenka, si waxaa loo dhaawacaa aan caadi ahayn oo 3 stage ee mari doontaa: stage 1, stage 2 and stage 3. waxaa dhacaysa in gabdhaha faruurihii oo dhan laga jaro oo xubinta, sidoo kale la jaro clitoriga gabadha ama xubinta yar ee kitirka in la jaro, sidoo kale suture lagu sameeyo oo gabadha la tolo. xanuunkaasi arkaysa ee loo geysto waxaa ka dhalan kara bleeding inuu imaado ama dhiig bax. hadday dhiig baxdana gabadha way ku dhimanaysaa xanuunkaasi. dhibaatada ugu badan ee gabdhaha soo food saarta waxaa kaloo ah waqtiga dhiigga caadada, ama waqtiga lahay wiiqaan gaartay gabadha oo ku dhacay dhiigga caadada. waqtigaas uu dhiigga caadada ku dhaco xanuun aad iyo aad u daran dareemi doontaa, because stage kale markaas soo dhaafnay waxaa loo sameynaa musiisha yar ee ka kaadiso xitaa kaadada aan soo mari karin. inkastoo weli uu jiro gudniinka fircooniga ah ee ay gabdhaha Soomaaliyeed waxyeeladaas kala kulmaan, haddana waxaa jira olole wacyigelineed oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ugu jiraan sidii loo joojin lahaa gudniinkan, waxaana ololahaasi uu keenay inuu hoos u dhac uu ku yimaado gudniinka, sida lagu sheegay daraasad dhowaan la sameeyey. qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed oo ka qayb galay kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in gudniinka uu waxyeelo u geysto gabdhaha Soomaaliyeed, sidaasi darteedna loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay sharci adag ka soo saarto. barnaamijkan muhiimaddiisa ay tahay gudniinka fircooniga, ciribtirka gudniinka fircooniga oo afka qalaad lagu yiraahdo female genital mutilation, xanuunkiisa ayaa halkan wada keenay haweenka, codkoodana waa maqlayseen. wuxuu ku wajahnaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyagoo u diraya codsi ah in la meel maray sharcigan. marka la dhahayo codsi waa xasuusin, waynu ku mahadsanyihin sharciyo badan oo muhiima inay baasgareeyeen halihii ay joogeen. ka hadalno sharciga gudniinka fircooniga oo maaragtaa iyo tacadiga haweenka oo maalin kastaba kor u soo kacaayo. sharcigaas ay wasiiradu ay qortay ay u gudbisay xukuumadda, waxaan rabnaa inay si dhaqsi badan ay ku baasgareeyaan sharcigaas. waxaan codsanaynaa golaha wasiirada iyo golaha shacabkaba inay baasgareeyaan ama ay ansixiyaan sharciga. sharciyo badan waaye sharcigii, waxaan ku leeyahay hore u yaalay, waad ka warqabtiin oo in badan lasoo celiyey, golaha wasiirada ka gudbay, la geeyey baarlamaanka.
sharciga ciribtirka gudniinka fircooniga ah oo ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa haatan hor yaalla golaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana waayadan socday baaqyo loo jeedinayo golaha xukuumadda ka oo loogu dalbanayo inay ansixiyaan sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha sida ay sheegayso agaasimaha waaxda haweenka ee wasaaradda haweenka. Saadiya Maxamed Nuur. Wasaaraddu waxa ay wadaa dardargelinta ansixinta sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha. Todobaadkii hadda la soo dhaafay waxaan u qabanay wasaaradda waxa ay kulan u sameysay haweenka iyo waliba bulshada qaybeeda kala duwan ee ka socda ururada bulshada rayidka iyo culimada. Waxaana dowladda laga codsanayaa in ay ansixiso amaba ajandayaasheeda ugu horreeya ay ku darsato ansixinta gudniinka sharciga gudniinka gabdhaha, kaasoo xilligan muhiimad gaar ah u leh haweenka. Gudniinka fircooniga ah ee waxyeeleeya gabdhaha diinta Islaamka ayaa xaaraantimeynayso in la waxyeeleeyo oo la jarjaro xubnaha taranka ee gabdhaha, sida uu sheegayo Sheekh Cumar Xirow oo ka mid a culimada diinta. Arrintan aadkii aadka u dhibka badan leh oo gabdhahana lagula kaco oo xuquuqdooda lagu duudsiiyo oo ku saabsan khitaanka gudniin ku saabsan, wax fara badan ayaan dadka ka wacyigelinay una sheegnay arrinka asaga inuu yahay arrin diinta Islaamka aana waafaqsanayn, isla markaana ay ka waajibayso diye ka waajibayso. Si kastaba, haddii la joogteeyo ololaha wacyigelineed ee loogu jiro ciribtirka gudniinka islamarkaana la ansixiyo sharciga ciribtiraya gudniinka, waxaan shaki ku jirin in la joojin karo gudniinkan waxyeelada u geysta gabdhaha Soomaaliyeed. Aminaladan Axmed, warbaahinta qaranka Muqdisho. Maasanta wariyayaga Aminaladan Axmed oo warbixintaas nooga diyaarisay maalinta caruurta Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo gudniinka fircooniga sida ay caruurta u saameeyaan. Barnaamijka Raadraac gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. Aniga oo cadhiya barnaamijka halkan waa idinkala socodsiinaya. Waxaa igala qayb galay soo saaristiisa Sugaal Macalin Maxamuud, Cabdinaasir Daahir Sabriye, dhinaca kale saaxiibo kale oo Fuad uu ka mid yahay inay dhinaca farsamada iyo barnaamijka ka hagayeen. Inta aan barnaamijkan mid lamid a ku wada kulmi doono, hadduu Alla idmo dhammaantaydu isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.